halkani waa magaalada Alaxayd ee xarunta degmada Alaxayd ee ka tirsan gobolka Awdal. Uu waxana ka daayay 24 saacadood ee u dambeeyey roobab dabaylo wata oo saameeyey dadka shacabka ah ee danyarta ah, kuwaasi oo ka galaaftay guryihii ay galiyeen dadka danyarta ah iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Roobabkan dabaylaha wata ee ka daayay magaalada Alaxayd ayaa waxay sida oo kale saameyn u geysteen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Alaxayd. Telefishinka badda cas oo uu kuurgalay sida uu saameeyey roobkaasi dadka shacabka ah ayaa waxaanu wax ka weydiinay oo aan la kulanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo ugu horreeya maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada. Uu waxana ay faahfaahin naga siiyeen sida uu roobkaasi u waxyeeleeyey dadka ku dhaqan magaalada Alaxayd. Anigoo ah maayirka degmadan Alaxayd, halkan waxaan ka soo dhiibayaa warbixin guud oo ku saabsan degmada iyo xaaladaheeda. Waxa weeye shalayto, halkan waxaa ka dhacay roob kulay xoogaa miisaan leh, iyagoo roobabku ay si fiican loogu daayeen toddobaadladan. Shalayto ayayna u dhacay roob ka duwan kii oo kale, maalmahan loo daayay ka duwan. Roobkaasi waxa uu sameeyey dabaylo iyo xawli aad u fara badan, waxyeelooyin xasaasi u geystay gaar ahaan degmadan Alaxayd. Waxaan imikan ag taaganahay waa MCHK, wuxuu baabiiyey MCHK dowladihii hoose guryaha ay galayeen, guryo badan oo dadweynuhu leeyahay. Waxa uu laayay xoolo, wax dada waxba kuma u yeelin roobkaasi. Waxa uu geystay dhibaatooyin noocaas ayuu geystay shalayto. Waxaan markaa ogeysiinay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adaha samafalka inay sida ugu dhaqsiyo badan goobtaasi iyada ah ay kolleyeen ugu soo gurmadaan soona hubiyaan waxyaabaha ka dhacay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Ducaale, maayir ku-xigeenka degmada Alaxayd. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye nicmaan Ilaahay barinay, roob baan barinay, abaar baan haysay. Ilaahay roobkii wuu keenay. Maanta dhulku waa barwaaqo, laakiin shalay saacadda markaan ku qiyaaso 4:00 galabnimo waxaa noo yimiday roobab duufaan wata, hareeraha isaga yimiday. Waxi duufaantii hore ee ka dhacday waddanka annagu haddaan nahay degmada Alaxayd, Ilaahay idamkiisa waanu sahlanayn. Tiitu ka daran baan heshay, waxay baabiisay waad arkaysaan MCHK baan iminka joognaa. Guryo badan oo dadweynuhu lahaa way qaaday, derbiya way dumisay, derbiyadii xoolay xataa hoos joogay bay ku sii dumeen, adhiyo way dhinteen. Dasadii magaalada dadan yaroho iska daayaca ilaahay ummaddii uu ka bixiyey oo wax arwaaxo ku dhimatay amba wax noqotay ma jirto. Laakiin wixii ay gelayeen wuu baabiyey, Ilaahay isagaa dee qaadiroo keenay. Cidna kagama cabanayno, dee Ilaahay baa noo keenay, raxmadda Ilaahay baa lisay, dhibtaasay geysatay. Kaalmada Ilaahay baan weydiisanaynaa, kii arwaaxda na gashay roobkana keenay iyaan weydiisanaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda wixii gargaar ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliland, hadday gobol tahay iyo hadday madaxweyne iyo intii qabaanata ay tahay wasiiro, haddii ay tahay qolooyinka hay-adaha ee wax caawiya, wasaaradda caafimaadka, cid walba waxaan leenahay waa dhibtaasaa dhacday. Wixii alla qadaro, wixii Ilaahay qadaro oo gurmada, waxaan u baahanahay in dhaqsalo nula soo gaadho. In dadkii danyarta ahaa ee buulasha ku jiray ee maxaan ku dhahay agoomaha iyo maxaan ku dhahay barakacayaasha ahaa ay awooddoodii ku horreysay in ay dadkaasi iminka bannaanka taagan yihiin, inaanaan u haynin meel guriya hoonsaaka geyno oo ay daruurta iminka hadda nahadhaysayna dul joogta ay kaga gurguurtaan ayna haba yaraatay lahayn, iyada oo dadkaasi dadkii duufaantii hore ka soo barakacay
ee magaalada soo dul degay ay u badnaayeen iyaga oo wixii duufaantii dhibaato hore ku dhacay ana wax guryooho gargaaraho ama hay'aduhu u fidiyeen ama dowladda mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye wasiirada iyo arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibuddajinta iyo dhammaan ayna waxbaaba yaraatay ayna ka helin dhakhtarkii weynaa aan ag joogno oo biyihii dhex jiifaan maaragtay dadka lagu daweynayay maaragtay wax kasta lagu qabanayay ilaa dawadii ilaa khasaare xoog leh dhakhtarka ugu horeeya khasaarad la xeedla uu keenay aan maanta ag joogno iminkana daruurtii ayna dul taagan tahay dad waxaa jiray soo barakacay oo beebeeye iyo buula yar yar degay oo wixiiba intuu ka dulqaaday ka gembiyaha jira xoolo yaacay oo derbiyada ku gabaday amba xoolihii joogay oo ku dimay yaa jira alxamdulilah rabbilcaalamiin gacmo weyna waa ilaahay ilaahay baana wax bixin karaa ilaahay baana waxna ku siin karaa haddana dowladda soomaalidhayn waxaan ka codsanaynaa muuse biixi cabdi waxaan ka codsanaynaa cabdiraxmaan saylici hay-adaha kuwa dhakhaatiirta maaragtay samafalka laanqayrtaas gobolka awdal yaa dhammaan waxaan ka codsanaynaa haddii allahu yidhaahdo inay maaragtay degmadii calaxaydh lasoo eego naloo arko maaragtay gurmad baa looga baahan uga baahannahay si kastaba ha ahaatee roobkan dabaylaha wata ee ka da-ay magaalada alaxaydh 24 saacadood ee u dambeeyey ayaa waxa uu sida oo kale ka da-ay deegaanka karuure ee ka tirsan degmada lughaya halkaasi oo uu ka galaaftay dad fara badan oo shacaba oo danyar ah goobihii ay gelayeen iyo xaruntii isgaarsiinta ee shirkadda telesom oo guud ahaanba iyada uu baaba'a ka dhigay waa mustafa xuseen cabdi mustafa garbo muqbahyaha caalamiga ee badda as 24 TV magaalada alaxaydh